taliyaha ilaalada wadooyinka magaalada muqdisho jeneraal cali maxamed cali ayaa askara loogu sameeyey gudaha magaalada muqdisho cabdirasaaq aadan qosilaya ayaa faahfaahinta warkan eegaya allaha u naxariistee waxaa magaalada muqdisho ku geeriyooday taliyaha hoggaanka taraafikada gobolka banaadir jeneraal cali maxamed cali cali shariif kaasi oo muddooyinkii dambe isagoo ku xanuunsanayay gudaha magaalada muqdisho jeneraalka ayaa xilal kala duwan waxa uu ka soo qabtay ciidanka booliska soomaaliyeed waxaana uu ka mid ahaa jeneraalada farakobtariska ee sida fiican u gutaa waajibaadkooda marxuumka ayaa askara loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho cali maxamuud cali yaan ka tacsiyeynaa dhimashadiisii waxaan u tacsiyeynaa ummaddow ka baxay hadaayay ciidamadan uga tacsiyeeyey haddana qoyskii oy ugu horeeyaan walaalihii caruurtii xaasaskii ahalkii in alla intaayihii mataqaanaa cali uu shinsanaysoo dhan iyo soomaalidoo dhan waa uga tacsiyaha waxaa magaalada muqdisho ku geeriyooday xalay allah u naxariisto sareey guuto cali maxamed cali oo ahaa taliyihii ugu dambeeyey oo aniga xilkii igala wareegay taraafiko maalmo ka hor ayaa taliye kale la magacaabay cali wuu xanuunsanaa dibadda ayaa loo qaaday wuu ka yimid cali ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu siiyo ummadda samar iyo iimaan ka siiyo jannadii in ilaahay siiyo ayaan rajaynayaa waxaan uga tacsiyeynayaa eheladiisii caruurtiisii iyo ciidanka booliiska soomaaliya dhammaan ilaahayna waxaan ka rajaynayaa asagana ilaahay kitaabkiisa inuu ibid ka siiyo cali wuxuu ahaa nin ciidamada noocyadooda kala duwan ka soo shaqeeyey khaasatan buliiska iyo militariga oo uu markii dambe ahaa buliis sareey guuta cali maxamed cali allah u naxariisto jannada allah ka waraabi cali wuxuu ahay nin aan saaxiibanahay si gaara weliba aniga isku guruub aan ahaynay wax badanaan soo wada shaqaynay waa tiir runtii ka baxay ciidanka buliiska soomaaliyeed waxaan leenahay ilaahay jannadiisa ka waraabiyo intii uu ka dhintay iyo wolaaddiisana sabar imaan allah ka siiyo annagana waxaan gudan doonaa mas-uuliyadda naga saaran oo janaasihiisa waa ka soo qayb galnay oo walaaddiisana ka warqabi doonaa insha allah haduu ilahi raadsaka mas-uuliyad ahaan hubadkiisa agoontaas uu ka tegey mas-uuliyadda ka saara ciidanka buliiskana waa gudaynaa haduu ilahi raa kuwii gutan allah naga dhigo asagana jannada allah ka waraabiyo ugaaska iyo senatarka iyo odayaasha aan isu tegi doonaa sidii maaragtay aan aaska ku dhammaystiri lahaynna waa ka wadatanayna insha allah haduu ilahi yiraho iyo agoonta sida laga yeeli lahaa iyo xaaladdaas oo dhan qaybta noogu aadana ugu muhiimsan waa ka qaadanayna haduu ilahi yiraaho cali sabar imaan allah naga siiyo jannada allah ka waraabiyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun cabdirasaaq aadan quslaaye kalsan tv muqdisho